الصلاه والسلام على رسول الله بعد ما انت وحن مشان اوو قيبنا ددكي باهنا يالكاها مساعده يا غرغار كيمد نيروبي يا غاريسا يا ميلو بدن دل يا دبد با او ددكا سومااليد اوو تلا غلين ددكي افر لعانتها راشن بان بخني سليد وحتى در ماعون جرغامو اغاب اادو بدن او كلا غدسن دد تقريبا 500 روح كبدن oo qoys ayaa ka faa'iideystay dadkaas soo runtii aad u baahna ayna qaarna ka go'day waliba ayagoo qaar aan waxba qaadanin waqtiga naga dhamaaday ee dhar aan haysanin dhar ay ku ciidan aan haysanin waxa ku saxdan haysanin aan ma hada hooy haysanin dadka qaar laba maalmo jooga jira Soomaaliya ka jooga qaar shalay yimid ba jira oo Soomaaliya ka yimid qaar bila joogay ba jira qaar way kala bedelay yihiin dadkaas soo baahanayaal aan kaarna lahayn boonana lahayn qaarkoodna masaakiin sakaraada yihiin waxba haysanin dadkaas ayay deeqdaas Nairobi iyo Garissa iyo meelo badan dal iyo dibadba ka timid oo raashin iyo maacuun iyo dhar isugu jira ayaan gaarsiinay maasha Allah 500 oo qoys ka badan ayaa ka faa'iideystay caagi iyo weelashi iyo wuxuu xataa waxa ku jiray kuwa naxanjarada lagu dubo yaan arkay oo ku jira maasha Allah kulaysooyinkii disiyadii roogii gogoshii goyaal waaweyn oo sareed baa ku jiray daaya ku jiray noocyo fara badan ah maasha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaas laga ciida laga soo farxiyo oo dhar loo keeno caruurtoodii iyo ayaga loo soo siyaadiyo qaar badan baa dhiman waxaan leenahay dadkii muslimiinta ay la soo baxay ilaahay idin barakeeyo xoolaha Allah idin barakeeyo galiyo maalkiina maal badan oo barakeysan Allah ka dhiga cumriga Allah idin barakeeyo waxa awlaad leh awlaada barri Allah ka dhiga waxaan awlaad lahayn awlaad khayr qaba Allah siiyo gacan diin way soo gaadhay muslimiintaas aad bay maanta u faraxsan yihiin annagana waa la faraxsanahay maasha Allah xoolihiina xoolo badan oo barakeysan Allah ka dhigo cumrigiina Allah idin barakeeyo maalka Allah idin barakeeyo ilaahay in walba meesha ka ooman yahay ka dhargiyo xoolihiis jannatul firdaws ku harsan Allah ka dhigo arsul raxmaan Allah qoliyada harsan Allah ku daro jannada bi qayd xisaab ku dhigo alxamdulillah waa dhareg wax la qaadi kara maaha alxamdulillah intu ilaahay noogu daro waan helnay alxamdulillah daaqi nabadgelyo shaaqi meel walba noomar ilaahay shaydaanka ka qabto islaamka meel walba cabiido meel walba dadka baahan dhaho meel walba u dhaxgale balaayo Allah ka qabto dadka wax soo dhiibana ilaahay xanuunka ka kor qaado caafimaad qaar qabna Allah siiyo kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu anoo magacayga uu yahay aboo aabe waxaan idin sheegahayaa deeqda halkaas soo gaartay inay maanta faa'iidooyin badan laga faa'iideystay muxuu ahay ilaahay baa wax deeqa bini aadan wax ma deeqo ilaahay intii dad soo deeqday ilaahay muxuu ahay u kaalmeeyo inta aan muxuu ahay aan la deeqina ilaahay unbaa iyadana ay qabta oo isugu haysa marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu